halkan oo ah afaafka hore ee isgoyska banaadir ee magaalada muqdisho waxaa ka jirta xaalad cakiran isla markaasina waxaa ka taagan xiisad dagaal sida ay ku soo waabareysteen saakaba dadka halkan ku dhaqan goorsii horeysay halkan waxaa ka dhacday tacshiirad ay isweydaarsanayeen ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka soomaaliya inkastoo aan la ogeyn sababaha rasmiga ah ee ka dambeeya xiisadda saaka halkan ka taagan dadka wadadan isticmaalayay ayaa xaalad cabsi ah ay soo food saartay sidoo kale dhaqdhaqaaqii gaadiidka ayaa la hakiyey xaaladda jirta darteed waxaana ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ay yihiin kuwa jaray wadooyinka soo gala isgoyska banaadir ilaa aagga digfeer ee magaalada muqdisho waxaana hakad ku jira sida idiin muuqataba isku socodkii gaadiidka iyo dadka ee isticmaalka wadadan saakay waxaan ahayn dad masaakiina oo shaqaalaa oo u socday inay maaragtay meelahoodii camalada ay maaragtay ka shaqaystaan waxaan nala ku hor istaagay meesha la yiraahdo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa nala ku hor istaagay iyadoo maaragtay ii sheegay ciidamadii dhammaa oo qaranka soomaaliyeed ay lahaayeen oo maaragtay ii sheegay ama boolis ha noqdo ama military ha noqdo ay ku dagaalamayaan wax sharci darraa oo aysan xaq u lahayn oo aysan maaragtay ii sheegay dadka aqoonta u leh iyo dadka khiyaarta oo meeshaas xogaalka waa aysan waraysan maxkamaday iska soo xukuntay si xaq darraa intay lacag qaadatay waxa weeye gurigaas anugu aqoon baa u leeyahay yaasiin cali ciid baa la yidhaahdaa labada dhinac oo ku dagaalamayda qaraabo koraan la ahay laakiin labadaba ka mid maahi labada qoloo isku haysata waxaan idiin sheegayaa gurigaasi wuxuu ku yaallaa boqoradda hoteelkii boqoradda agtiisa ku yaallaa waa guri uu leeyahay cali xaashi nin la yidhaahdo oo janan ahaa jiray oo wakaaladda dekedaha soomaaliyeed ayuu haysan jiray nin jalan uu ahaa nin la yaqaano maaragtay ii sheegay dadka dhan ay yaqaanaan uu ahaa sumcad dadka soomaaliyeed kuleh uu ahaa gurigiisii in saaka la weeraro oo maaragtay ii sheegay ilmihiisii iyo dadkiisii la dhaco waxa weeye waa sumcad darro dadka huguriyeynaya oo maaragtay ii sheegay ka raadinaya dad guryahooda inay maaragtay ii sheegay intay dhacaan oo maxkamad geeyaan ay maaragtay ii sheegay ay ka xoogaan waxaan leeyahay maxkamaddu ha hubsato dhulka ay xukumayso waa inay hubsataa saaka waxaan u soo baxay shaqada inaan aado shaqadeedina meesha waay meeshiina waxay noqotay duur camalay noqotay meeshana waa camirneed marka hore marka hadda saaki waa la yaabanahay shaqadiin waa tagilaah ummadiina meesha ay ku soco lahaayeen waxay noqotay duur u kale noqotay marka ilaa hadda waa la yaabanahay waxa micnaha meesha lagu shaqayn karo ummadiina meeshaan shaqo la'aan ay ku cayirsiin ilaa haddana la yaabanahay waa sebiyaane ilaa hadda sebiyaana waa arkaysa hadda soo yahay marka horena bulshaheed haddana bulshadiin waa bulsho la'aan wa xaaladda inta ka jirta lama qiyaasi karo balse waa isgoyska banaadir wararkan iyo wixii ku soo kordha daawadayaasha shabeelle waxa ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee daawada xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle tv halka xiisaddu ay ka jirto isgoyska banaadir muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta